Che dimmer chi ha fri il vatten sado, do scure, go i robo che deien. Gobolo da gelbet che somali la naiata, ma tu gudi da taculenta bala. E gobolo da gelbet che somali la wide, au yo bai, yo bustayali, si gucci le legarin. Andate che sopra cai, abarta barica somali lan. E kudakan de gank di la. Ugorena kasi wahaka, le gudi da taculenta bala. E gobolo da gelbet che somali lan. Mamul che degma da dira. Iacar che mi da tatti che sopra cai, gobolo da barica somali lan. O yo kukaman, la gai de. Dan ila garsiye ayaa wax ilaadeen sidatan meeshan joognaa wax weeyi waa dacwaday dhamaadkeegii degmada dilay ka tirsan tahay dadkan meesha joogey fadhiyana waa dadkii ka yimiday gobolada anay bariga ka yimiday ee xoolahooga la soo dool qaaday weeyi halkan waxa jooga waa anay gudidii taa kulaynta abaaraha ee gobolka awdal iyo salal iyo maayirkii degmada anay dilaad iyo dad kale oo anay reer dilaad ah jooga maanta waxaan ku qaybinaynaa halkan aan imika anagu taaganahay anay waxaan ku qaybinaynaa timir waxaan ku qaybinaynaa boco waxaan ku qaybinaynaa bustayaal waxaan ku qaybinaynaa sharaab waxa weeye tirada dadka imika na soo hor fadhida sida la sheegayo waa 290 qof weeye waan kala shalay iyo dharaad iyo maanta waa la kala nasiib badan yahay oo ramxaddii ilaahay aan ka filay nebi ilaahay noo keenay haddana nibcana nuqsaan leh dadku way dhardadeen xoolo badanina way dhardadeen dadka waxba kama dhiman laakiin xoolo badan baa dhintay in badanina way hadhay insha allahu ilaahow nimcadaad noo keentay waan ku xamdinaynaa ilaahow nuqsaanteeda naga yare ilaahow nuqsaanteeda naga ramari baan leenahay ummadan waa ummad cidla taagan oo aanan aqal haysanin oo aanan aqal wadanin bacihiina way haqab tiri waayeen waxaan leenahay ummadda jecel inay xasanaadka inay khayrka la baxdo meel kastaba ha joogaan wax kastaba ha ahaadaan ama dowlad ha ahaato ama gobolka ha ahaato ama degmada ha ahaato ama dadka kale ee muslimiinta ha ahaatee wax la baxaye dadkani gargaar bay u baahan yihiin in jirka laga saaro oo dhardhaha laga saaro iyaga iyo xoolahoodaba allahumma salli calaa sayidina maxamed kolka u horeysa ilaahay baanu mahadnaqaynaa alxamdu lilaahi rabbil caalamiin ilaahow kusumahad ilaahow rabbigayow shalay ilaahow rabbow ilaahow naxariis baan ku lahay ilaahow waad naga aqbashay naxariistii baad na siisay ilaahow nusqaanteedana rabbigayow ilaahow nagu daayicin baan nahay maslaxadda iyadaad unbaa garanaye ilaahow waan kaa gudubnay ilaahow na siiyaay xariista ku jirtaa soo gaarsiisa waan idinka mahadcelinna allah idinka abaalmarin kii keenay iyo kii ka hawlgalay mid walba waan uga mahadcelinna taas waa qodob waa raaca meesha haddaynu soomaalila nahay maamulka soomaaliyeed nahay waxaa nool ninka adduunya inuu ahaa warshad kale inu leenay ma jirto meel kale wax inooga yimaadaan ma jirto laynama aqoonsano caalamku inama aqoonsano waxaasa hantii inoo ahaa aan gacanta ku hayno walaalayaa abaar baa ku dhacday abaar guuniya oo toddobaatan baa jiraa oo hore u arag waxaanu ka nimeeyeen waxaan kasoo bulnay kawiyo waxaan u nimi dad wanaagsan oo na gacan qabtay oo maxay ahaydey haddii aanu markii hore nimina noo soo gurmaday oo waxaanu kuyidhi na siiyey bacihii ustayaashii waxaan kuyidhi ayaan u mahadcelinayaa maantana waxaan kuyidhi xalayto u dambaysay waxaan kuyidhi oonu iska taagtaaganay bay noo yimaadeen ay noo yimaadeen guddoomiyaha iyo wixii la socday waxaan kuyidhi sogsogtaa annagoon dhabba shidaneen oo wax iyagii waxaan kuyidhi sidaa bannaanka u yaali ayuu sogsogtaa intuu gudin qaaday noo jarjaray saalkii wax la wada gaarsiiyey boo aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha ee heer gobol oo habeen iyo dharaarba lala joogta aan dadkaa ka seexanin xalay roobka oo daaya iyay noo yimaadeen 12 habeenimo iyagoo guuraya aad iyo aad bay u shaqaynayaan waan u mahadnaqaynaa isku soo wada duuba guddida taakulaynta abaaraha ayaa waxay dhexda u xidheen sidii ay u caawin lahaayeen walaalahooga ay abaartu saamaysay xuseen caatiye jamaa xuseen gafne golaha falanqayntii siyaasadda ee 12 magaalada buurama